kuso dhawaada walaalayaal marka la yeeshay 10 keenin 10 keenin maanta waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo verify gareynayo addresskaaga hadaba marka in Google AdSense ka sano kala soo galo waxa aynu arki doonaa calaamad cas oo halka ku taala oo buttonkeeduna uu yahay action hadaba marka aynu calaamadan oo kale saw aragno waxa uu ina leeyahay addresskaaga verify garee kadibna si aynu addresskeena u verify gareyno marka aynu click siino bogan oo kale ino soo baxaya bogan oo kale markuu ino soo baxo halka waxa ku yaala addresskeena kadibna waraaqdan waxa weeye waa waraaqdi la ino soo diray waraaqda halkan aan ku arkayna waraaqdan waxa la inoogu soo diraya addresska aynu ku qoranay Google AdSense skin aynu ku buuxsanay marka waraaqda pinkaas ku qoran halka aynu ku arkayno casaanka aan geliyay pocket cas marka pinkaas maadaama uu ku qoran yahay waa in aad gelisaa addresska pinka pinka lagu soo diray waa in aad halkan hoose gelisaa kadib pinka waxaad ka eeganaysaa waraaqda lagu soo diray addresskaaga hadaba marka aad addresska gelinaysay ayay ku xiran tahay in waa addresskaaga sax ah iyo in kale marka waa inaad adres sax gelisaa oo aad lagugu soo hagaajiyo pinkaaga hadaba pinkaagan ayaad soo koobiyeynaysaa dhaw marka lagu soo diro kadibna halkan aad ku baasti garanaysaa attention baan ku leeyahay mid baan ka taxadir ku leeyahay midan ka taxadir ku leeyahay waxa weeye walaalayaal pinka marka aad gelinaysid waa in aad one time gelisaa haddaad laba jeer ku haddaad saddex jeer ku celisid uu kaa xidhmaya marka intaanu kaa xidhmin waa in aad one time gelisaa marka adreska lagu soo diro kadibna adreska marka lagu soo diro koodhkaaga waa inaad gelisaa un marka laakiin ku eegin halka inter european uu ku leeyahay kuma eegi kartid saddex jeer wax ka badan haddii saddex jeer ku eegtid uu kaa xirbin marka waxyaabo badan baa sababi karta marka iska ilaali oo ka taxadir inaad ku celcelisid marka one time un geli marka lagu soo diraad waraaqda heshiid waraaqda biinka ku qoran un halkan geli kaliya intaasun qabo marka ku celcelin baan ku leeyahay si aan lagaaga xirin marka bogan oo kale marku saa kugu soo baxo pinkii umbad gelinaysaa kaliya waaba sida verification ku kadibna markaad verify garayso lacagtaadii marka verifygan wuxuu kugu soo boodsiinayaa markii lacagtaadu gaadhay ilaa $10 marka $10 wuxuu ku leeyahay hadhow baan kaa goosanayo waxay noqonaysaa adreska lacagtaan kugu soo direyno waraaqda weyn marka waa lacagta boostada kugu soo ridayeen waraaqda boostada marka la dirayo tusaale ahaan lacag baa la iska qaadaa marka wuxuu ku leeyahay $10 waxay noqonaysaa lacagtan kugu soo direyno adreska waraaqda kugu soo direyno markay lacagta $10 gaadho ama balance-kaagu ayuu mar walba ku weydiinayaa waxan marka $10 markay gaadho ayuu kugu soo baxayaa casaanka noocani marka laba bixi kartid lacagtaada ilaa aad verify gareyso hadaba waraaqdaas unbaad dirsanaysaa si aad u verify gareyso dad badani horta way ku adkaanaysaa oo ma fahansino waayo wixii marka maadaama aynu dee dhulkeenu boosto lahayn waa anigii casharadii hore idinku soo sharaxay qaabka aynu u helayno boosto marka boostadii waxaynu ku qoranaa qof aynu wax isku nahay marka mar walba qof aamniga waa inaad iskaga qorataa haddaan doontay inaad waxba isku ahaan ama asxaabtaada oo dibadda joogta marka boostadii mar walba waxay ku xidhantuna adreska aad ku qortay marka haddaad adres qaldan ku qortay waraaqdii kuma imanayso marka aad adres saxsan ku qorto iyo qof boosta sax leh oo wadamada adduunka jooga marka way u tagaysaa waraaqdii kadibna toos bal ugu helaya waraaqdii kadibna koodhkii ama lambarkii sirta ah loo soo diray wuu arkayaa marka kadibna wuu ku verify gareynayaa khalaas akoonkiisii casaankaasi uu ka baayaa marka casaanka uu ku leeyahay your payment guarantee on hold marka uu kaa deynayaa waxa kadibna okay buu ku noqonayaa akoonkaagii lacagtaadana waad ka shaqeynaysaa marka doontana waad kala baxaysaa hadaba kaliya waxa kaaga xidhan inaad ka biiso oo uu akoonkaaga lacagtaad kala bixi kartid lacagtaadana lagu soo diro inaad verify gareyso adreskaaga hadaba dadka badankood waxay isweydiinayaan adresaan ku helaa adreseed ku heli lahayd waa aniga casharadii hore kusoo dhigay marka hadday kaa baxsan tahay ama aad ilowday adiga oo mahadsan ku noqo casharadii hore si aad adres u helaysay aad baan uga soo hadlay marka waa inaad soo dhigata casharadii hore haddaad fahansanin sida adreska loo helayo ama qofkaad ku hagaajisanaysid waxaaga haddaan idiin dul maro lafteerkeeda qof aad wax isku tihiin oo aad aaminayso un waa inaad ku hagaajisataa si uu hadhow kugu soo diro wixii aad u baahnayd ama lacagtaadii marka casharkana intaasaynu ku gebagabayn doonaa insha allahu intaynu casharka casharka xiga ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabaday daawadayaan